غلاها وكيلها إني سيد دك دجا وجو يران قدومي هيدا شغاله يتليها عيد كبلسك أي وحكوي ديان فرجلين تسياسة يوح السياسة الجلية قدومي هيدا شغالونا وحو شقدي يسيك قام مشغولي سياسة يكامبين قريقان عبد الفتاح حاب صدوة كم ده قريقان ده سومالي لان وربعين توقو ورمي قدها مقالة ده هرقيسة ايا كهر لي مركاسي شقالها لو او قولين اني او الاليان حليق دور شوينك لان عاكلنا وحا وفارين او ديري عيد مدى كل دوان او مركاسي او فاري ان او حيركا ريابي اني او الاليان اسلا مركاسي اي راعان حسبي ده ترتمايا وصدو هذا الكوديقاي حتى بيسو قارماسي كهر لينا وحويري بسم الله الرحمن الرحيم بهذا ورباهنتا halkan sir jiraadi gaga qabanaysa ay ugu horeeyso een codka bariga afrika een iyo horeal tv aad baa salaamadiin waxaad ku salaamaya salaata islaamka assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh baadan salaan kadib een waxaanu maanta bulshada u iftiimi doonaa saddex qodob maadaama aynu xilligi doorashada ay foodayno ugu soo hayso xilli doorasho galay saddexda qodob oo iyaduna runtii dadkuna ay u baahayn ay aad ugu baraarugaan حكومه iyo golaha sharci dejintuna ay runtii ay dhug iyo dhaayay fog ay u yeeshaan qodobka koobaad ee maadaama la galay doorashadii oo ay kambiga inagu soo hayso waxa xukuumadda iyo dawladda ba ma taqaanayay sharcigu ka reebayaayo oo ma taqaanayay een aan sharci aan ahayn heshiisada degdega ah ee heshiisada iyo qandaraasada ay bixiyeen ee sida degdeg ah ku baxay ee maadaama golahii wakiiladu ay ka soo saareen bayaan ay leeyihiin ee heshiisada degdeg ah xukuumadda joojiso heshiis kasto oo doorashada looga faa'iideysto dana gaar ah looga faa'iideystay oo aan la marinin ee nidaamkii sharciga ahaa ee heshiiskaas xukuumad kasto timaada way ka dib u tigi kartaa sharciyan ee heshiiskaasina waa wax kama jiraan maadaama dana shakhsi loo adeegsaday oo si degdeg ah oo sharciga baalmarsan oo dhaqso badan ee heshiisada loo galay qodobkaasi waa qodobka aan ka hadlayaa waa ka koobaad ee runtii xukuumadana waxaan u sheegi lahaa intay xukuumad kale imanayso oo xilkeedii kala wareegtaa heshiis kasto aad gashaan waxa weeye waa heshiis aan waxba kama jiraana sharcina aan ahayn ee ma taqaanayay xeerarka ee sharcigeena iyo dastuurkaba ka soo horjeeda qodobkaasi waa ka qodobka labaad ee doonaya inaan bulshada u iftiimiyo ee isaguna waxa weeye ciidamada kampaynka ku jira xisbiga kulmiye ee uu kampayn gareynaya maadaama ciidanku xeerku ka reebay sharciguna ka reebay inay ku milmaan siyaasadda runtii waa ayaan darro weyn maalmihii u dambeeyay waxaa soo baxayay isku shaandheyn ciidan oo taliyaha ciidanka buliisku uu sameynayay bulshada reer Soomaaliland iyo siyaasiyiinta reer Soomaaliland ba waxay u arkaan isku shaandheynta ciidamada in dana gaar ah laga leeyahay oo la doonayo in lagu fargeliyo doorashada kambiga nagu soo yeeshay labaatan ka cishay ka harsan yihiin runtii ciidankana waxay ku noqonaysaa lafajab qarankana waxay ku noqonaysaa lafajab xeerarka doorashooyinka iyo dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland waa uu ka reebay yahay in ciidanka loo adeegsado doorashooyinka si loogu gacantogaaleeyo ama awood ciidan loogu isticmaalo runtii waxaa la yeelay ciidanka buliiska Mr. Dabagale inuu ciidanka buliiska ka fogeeyay yahay siyaasadda shaqadii loo abuureyna ay qabsadaan oo ahaa inay sugaan amniga doorashooyinka iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland inay sugaan qodobka aan ka hadlayay isaguna waa qodobkaas qodobkayga saddexaad ee ii raacaya insha Allah ta'ala waxa weeye shaqaalaha dawladda ee uu ololeynaya xisbiyada runtii xeer lambar 792022 uu ka reebay siyaasadda shaqaalaha dawladda inay u ololeeyaan oo xisbiyada ay la kala saftaan runtii imika waxaan arkaynaa agaasimiyaal waxaanu arkaynaa shaqaale dawladeed waxaanu arkaynaa shaqaale ay xaaraan tahay inay siyaasada galaan inay horboodayaan xisbiyadii runtiina sumcaddii Soomaaliland iyo xeerarkii Soomaaliland iyo dastuurkii Soomaalilandba way ka horimanaysaa inay shaqaaluhu ku milmaan siyaasada gudoomiyaha hay'adda shaqaaluhuna wuxuu shaqadiisii kaga mashquulay siyaasad iyo kampayn runtii waxay ahayd inuu shaqaalaha iyo siyaasada kala fogeeyo oo uu xeerka ku dabaqo oo isagu meel dheer ka istaago siyaasadda taasina waxay keenaysaa in quruxdii iyo haybadii shaqaalnimada dawladda ama quruxdii Soomaaliland ay nusqaanto waxaan baaq dheer u diray golaha wakiilada inay si degdeg ah ugu yeeraan gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo taliyaha ciidanka buliiska
ay wax ka weydiyaan faragelinta siyaasadeed iyo waxa siyaasada galiyay iyo waxa shaqadoodii ka mashquuleen ee qaranka uu dirsaday inay su'aalaha weydiyaan ay wax ka weydiyaan ayaan jeclaan lahaa intaasan ku soo koobiyay shaqo wariyo super glide cba magaalada hargeysa ma sha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telecom maxmin waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121